saddexda sana xafiiska waxqabadkii ugu muhiimsanaa waxa weeye waxa la soo ururiyay dakhli dhan 12.3 bilyan ayaa la soo ururiyay waa waxyaabahan isleenahay ma ayna jirin waxaan isbarbar dhigi doonaa 8 sano ee ka horeysay saddexda sano iyadana waan soo qaadan doonaa isbarbar dhig man ku sameyn doonaa waxyaabaha waxaan koobayaa ugu muhiimsan ee saddexda sano marka la qabtay ilaaha ugu badan ee dakhliga laga soo ururiyay waa canshuurta tooska ah ama la yiraahdo direct tax la yiraahdo waxaa la diyaariyay qorshaha 10 sano ee dhinaca waxqabadka dakhliga deegaanka iyadana waa la diyaariyay 10 sano ee soo socdo waxa wacyigelin lagu sameeyay iyadana guud ahaan deegaanka 1,890,776 ayaa wacyigelin lagu sameeyay iyadoo la adeegsanaya xeeladaha kala gedisan waxa canshuurta faadka loo diiwaan geliyay tiro dhan 7,375 inkastoo weliba gaabis uu ka jiro waxaa tin la siiyay canshuur bixiyaal dhan 43,656 ayaa tin number iyagana loo sameeyay waxaa saddexdii sano ee la soo dhaafay laga furay 25 xarumo oo tin numberka lagu sameeyo ayaa iyagana degmooyinka laga furay wuxuu xafiiska wasaaradda dakhliga heer federaal oo aan jirin laga keenay dakhli dhan 2.1 bilyan hore umuna jirin waa kaalin iyo dardargelin uu xafiiska sameeyay waxaa maamulka magaalada Jigjiga laga hirgeliyay nidaam casri ah oo lagu ururiyo dakhliga ka oo afka qalaad lagu yiraahdaa C-tax waa nidaam casri ah waxa dib u habeyn lagu sameeyay qaab dhismeedka xafiiska dakhliga heer deegaan 93 degmo iyo 6 maamul magaalaba waxa lagu sameeyay qaab dhismeed cusub ayaa loo sameeyay oo kii hore ka bedelan waxa mushaarka qaab dhismeedka cusub loo sii daayay 63 degmo iyo 5 maamul magaalo oo hadda ku qaata mushaarka qaab dhismeedka cusub waxa la hirgeliyay dhismaha xafiiska dakhliga xafiiska waagii hore kuma jirin ama kuma shaqaynaynin goob ku haboon macaamiisha in looga adeego haddana wuxuu marayaa 99% waxaan isleenahay bishii maskaram wala gabagabeynayaa waxa 50% isagana maray iibka mashiinka casriga waxaan wada ogsoonahay halkan lagu qaadaa canshuurta dakhliga ee kaarmarna loo yaqaan halka lagu shaqayn jiray waan garanaynaa marka kuma habooneyn ma ahayn goob ku haboon in canshuurta lagu qaado sida darteed waxa la sameeyay goob ku haboon in canshuurta lagu qaado isla markaana mid casri ah waxa jiray miisaanka chatka tusaale ahaan soo maraya gariga dhan in la dejiyo dhulka la dhigo isla markaana hadana dib loo saaro halka waxa gaab ka imanaya marka shakhsiga watay uu time-ka halka kaga dhaco iyo dadkan dejinaya laftirkooda culayska uu u keenayo marka tan waxay noqonaysaa gariga inuu machine dul maro halkana lagu miisaamo waa dhaqdhaqaaqa iyo la sameeyay waxqabadka waxa la iibiyay mashiinka daabaca aqoonsiga canshuur bixiyaasha marka mashiinka waxa loogu talagalay halkii marba dhowr boqol inuu soo saaro si shaqada iyadana ay hufnaan u yeelatay cadcadaan isla markaana dad badan aynan u taagnaadinin fursad halka iyadana laga helo waxa saddexdii sano la qaybiyay 308 mashiin halka gaabis baa ka jira waxa dhacday xilligii August 4 dhibaatooyinka dhacday mashiino badan oo halkii ay yeeleen lagu burburiyay maadaama ay jireen shirkadii keenaysay mashiinada laftirkeeda waxay noqotay marka in ay dib ugu dhiiran weyday mashiinadii marka gaabis baa ka jira waxaan sameeynay dad deegaanka gudihiisa si ay u keenaan mashiinada ayaan ku abaabulnay still adoo maynan u hirgelin marka iyadana waxaan leenahay waa mid u baahan in la dardargeliyo waxaa la sameeyay daraasaad lagu ogaanayo awoodda dakhli dhalineed ee deegaanka
si loo xaqiijiyo oo aynan u dhicin degmo kastaba in la iska saaro dakhli aanan la garanaynin daraasaad baa la sameeyey daraasaad lagu ogaanaya capacity ama awoodda dakhli dhalineed ee degmada ama maamul magaalo ay leedahay isagana waa la sameeyey waxaa tababaro kala duwan oo kor loogu qaadayo garaadka aqooneed la siiyey howlwadeennada xafiiska iyo kuwa degmooyinka iyo kuwa maamul magaalooyinkaba